waxaa maanta deegaanka Garisbaale iyo gobolka Banaadir gargaar lagu qaybiyay 900 qoys oo barakacyaal ah, taasoo ka mid ah mashruuca gurmadka degdega ah ee lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ee abaaraha saameynta ay ku yeesheen. Waxaana si wada jira mashruucan u fulinaya hay'adda maaraynta masiibooyinka qaranka iyo hay'adda Boqor Salmaan. Mashruucan oo ay ku deeqday boqortooyada Sacuudiga, wakiilna u tahay xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadamnimada ee Boqor Salmaan, ayaa waxaa qayb ahaan fulinaya hay'adda wadaniga ee Tadaamun. Gargaarka la gaarsiiyo qoysaskan ayaa iskugu jira qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana lagu talagalay inuu ku afuraan maadaama lagu guda jiro 10ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdisalaan Cabdullaahi Cumar ee agaasimaha dabagalka iyo qiimeynta sodma ayaa sheegay in gargaarkan la gaarsiiyay dadkii loogu talagalay. Waxaan joognaa Garisbaale, gobolka Banaadir. Waxaan halkan ka qaybinay runtii 900 oo qoys ayaan deeq raashin soo gaarsiinay, dadkaasoo ah dadkii baahiyaha gaarka qabay ee kasoo barakacay deegaanada abaartu ka jirto iyo deegaanada sidoo kale ay ka jiraan arrimaha ammaanka la xiriira ee howlgallada ama dib u xoreynta ahaato ama waxyaalaha kale ee amniga saameynaya ahaato. Dadkani runtii waxay ahaayeen dadkii u qalmay deeqdan ee baahiyaha kala duwan qabay. Waxaan soo gaarsiinay miciishada kala gedisan ee dadku sida nolol maalmeedka caadiga ay quutaan, ama bariiska, burka, saliidii, sokortiya ahaato, timirtii iyo caanihii sidoo kale ka mida. Waa raashina isleenahay saliidiya ku jirta oo bisha aan isleenahay qoys bil waa ku filan tahay oo maaragtay noloshoodaas iyo duruufaha gaarka ay qabo waxbay ka tari doontaa. Runtii Garisbaale maanta nooguma horeyso, noogumana dambayn doonto. Waxaan isleenahay dadkaani intii ay baahidaasi jirto annaguna waa soo laablaaban doonaa oo maaragtay sababta aan u shaqaynaynaaba waxay tahay inay dadku baahidaas iyo wixii culays aan la qaybsanno hay-adda Tadaamun iyo King Salmaan oo runtii kaashanaya hay-adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Garisbaale iyo maamulka gobolka Banaadir, Guuleed Cabdi Xuseen, ayaa u mahadnaqay hay-adda maaraynta iyo hay-adda Boqor Salmaan, waxaana uu sheegay in gargaarkan la gaarsiiyey dadkii ugu nuglaa ee ku sugnaa deegaankaasi. Maantay waxaana soo gaaray raashin dhan 900 oo qoys ah oo ayna soo gaarsiisay hay-adda Tadaamun iyo hay-adda Tama iyo Boqor Salmaan iyo hay-adda maaraynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya. Annagoo maamulka deegaanka Garisbaale ah oo ka turjumeyna maamulka gobolka Banaadir inuuna soo gaaray raashinkaas oo dadkii baahiyaha iyo dadkii u qabay baahida la soo gaarsiiyey, waa ka gudoonay intaba dadkii inaan gaarsiino maantay. Waxaa baahidana aad iyo aad u badan tahay maantay, laakiin intaan waa dhiig joojin maadaama maanta intaan loo bilaabay birina inta ka badan waa imaanaya. Insha Allah haduu leedmo, waa rajeynaynaa hay-adaha, waa ka sugaynaa haduu leedmo. Aad iyo aad ayaan u mahadsan yihiin dhammaan. Tirada qoysaska soo gaartay waa 900 qoys oo la soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ayaan u mahadsan yihiin dhammaan intii soo deeqbixiyaasha soo gaarsiiyey hay-adaha samafalka. Maxamed Sheikh Cabdi oo ah sargaal ka mid ah hay-adda wadaniga ee Tadaamun oo fulinaysa mashruucan ayaa ka warbixiyay gargaarkan iyo tirada dadka la gaarsiiyey. Waxaan ku suganahay degmada Garisbaale ee gobolka Banaadir, halkaasoo maanta aan ku qaybinaynay deeq raashin ah oo muddadan ba aan wadnay, oo maanta halkan aan soo gaarsiinay 900 oo qoys aan halkan maanta raashin ugu qaybinay. Dadkaasoo runtii ah dad jilicsan oo xilli Ramadaanana ku jira, isugu jira dad soo barakacay oo xaaladihii waddanka ka jiray oo hadday abaar ahayd iyo hadday colaad ahayd iyo kulli darteed meeshaan u yimid oo halkan magangelyo soo biday, dad oo iska duruufaysana baahi badan ay ka muuqato. Aan leeyahay deeqdan waa dadkii maantayta mudnaa, ayaan halkan maanta tiraashin 900 oo qoys oo ka mid ah ayaan ku soo gaarsiinay. Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka Muqdisho.